wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland maxamed ibraahin qabiye tiree ayaa waxa ururka suxufiinta Soomaaliland ee soo jeed ku wareejiyay gaari Land Cruiser waxana munaasabadii lagu wareejinayay gaarigaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiinta Soomaaliland ee soo jeed maxamuud abdi jaamac xuto ugana mahad celiyay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland gaarigaasi uu ku wareejiyay waxana hadaladiisi ka mid ahaa qorsheynta qaranku sidoo agaas uu sheegay waxa ay hore u tababartay sanduuqa SDF uga tababartay 9 suxufi oo tababar iminka aan dareemayno inay baahidiisu taalo runtii hore anigu wasiirka uga hadalay ay runtii wasaaradda qorsheynta qaranku noo suurto gelisay sidoo kale waxa ay wasaaradda qorsheynta qaranku hay'adaha warbaahinta runtii siisa program wacyigelin ah oo lagu naasnuujiyo ama lagu maalgeliyo hay'adaha warbaahinta si dhaqaalahooda loogu kabo dhaqaalahana waxaa laga bixiyaa hay'adaha warbaahinta runtii ka fangareeya wasaaradda qorsheynta qaranka tanna maanta runtii waxa weeye talaabadii saddexaad ee wasaaradda qorsheynta qaranka runtii ay ururka suxufiinta Soomaaliland ee soolja maanta ay ka geysato ururka suxufiinta Soomaaliland waxa uu ka diiwaan gashay wasaaradda qorsheynta qaranka waxaan u fidiyaa suxufiinta adeeg ah in mashaariicda dalka socda runtii qaybtooda suxufiintu ka gaadho ama suxufiinta laga siiyo qaybtooda iminka waxaa socda mashruucay qorshihii qaran ee 5 sano ee soo socda waan ka qayb qaadanay sooljahan wixii baahiyaha saxaafadda runtii waan ku darnay qorshahaasi waxaan filaynaa hadii la maadaama wasaaradu inta hore soo sheegayba qabatay 4-5 sano soo socdaan mashaariicda wasaaradda Soomaaliya runtii inay saxaafadu wax badan ka heli doonto baahida koowaad markaan eega maanta gaarigaas oo kale toddobaadkan waxaan doonayaa inaan gobolada bari u baxno runtii saakan isweydiinay gaariga aan ku bixilayn iyo kharashkii gaariga ku bixilaha markaa runtii wasiir baahidaasi horena xukuumaddu way nooga ballan qaaday inay gaari noogu yimaneyso inaad maanta adigu fulisay oo aad xukuumaddii ka furatay baabuurkii soolja doonaysay aad baan kugu mahadnaqaynaa sidoo kale xukuumadda Soomaaliland waxay noogu ballan qaaday inay noo dhisayso iskuul suxufiinta Soomaaliland lagu tababaro iskuulkaasoo runtii baahi fara badan loo qabo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland runtii wuxuu ballan qaaday inuu sanadkan hirgelin doono waxaanu rajaynaynaa saacadda wasiir maadaama intaasoo howl qabateena inaad isa sii kaba raaciso oo mashruuca ah iskuulka oo maanta qorshaha qaranka u baahan yahay horena ugu baahnaa iminkana mustaqbalka u baahan yahay inaad wasaaradahan haddii ay noqoto inaad fulisaan gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka maxamed ibraahin qabiye tire waxaana hadaladiisii ka mid ahaa uu saaxiib dhow la ahay saxaafadda Soomaaliland saas darteed waxaan jecelay inaan tayeeyo oo ay noqdaan saxaafadda caalamka mid lamid inay ka soo baxdo waa leedihiin skillskii waa leedihiin aqoontiina waa leedihiin agabkiina waxaan isku dayna ka xukuumad ahaan hadday tahay iskuullo laydinku tababaro hadday tahay in kaamiyaad kale u baahantiin gawaari iyo kamarado wax laala waxaan awoodi karno waxaan isku dayna inaanu tayeyno gaarigan waxaanu jecelahay gaarigan inaa ilaashataan waa gaari quality fiican leh waa gaari good condition ah gaariga waxaanu doonaynaa inay ugu adeegtaan danta guud ee saxaafadda Soomaaliland ka gudoomiye ahaan adigaan kugu wareejin doonaa waxaan doonaa mid idin dhaxayno noqdo oo wax wanaagsan oo positive u qabta qarankan iyo ururka saxaafadda maxaa la idinka baahanyahay ururka saxaafinta waxaan idinka baahanahay inaan gacan saar dhow yeelano inaan ka qayb qaadataan wax alaale wixii baahiye jira ee qarankan uu leeyahay hadday tahay baahinta abaaraha hadday tahay horaba ugu jirteen hadday tahay sixir bararka hadday tahay dhinac kastaba ina si positive oo wanaagsan oo negative ahayn inaad u baahisaan marka baahinsa waxaa jira waxyaabaha qaar wariyaal idinka ka mid ah ama suxufiin idinka ka mid ah ay u baahiyaan laakiin aanay u ahayn u kas ama ku dhirin laakiin waxa laga yaabaa artikalka ama waxa ay sameeyeen inay wax fara badan inay qarankan inay ka bedesho waxaan idinku dardaarayaa annagu diyaar baanu jeennay ka dowlad ahaan inaan iskiin garab taagno idin tayeyno idinkana waxaan idinku doonaa roolka ay dowladnimo idinku lahay ama qarankani uu idinku lahaa xaq buu idinku leeyahay waxaan wanaagsanaa sheegtaan waxaan wanaagsanaa soo dhaweysaan insha allah biidnillah in future waxaan jecelay inay idinka soo bixi doonaan wariyaal caan oo caalamka la mid noqda ayaan insha allah idinka filayaa waana soo dhaweynayaa wixii baahiye kale jira hadday tahay national planning hadday tahay hawshii kale guriga ama laydin dhisa ama iskuullo iyagana waan ka wada shaqeynaa gudoomiyaha nagala soo xiriir doona aad iyo aad baan idinku mahadnaq waxaana halkaasii lagu wareejiyey baabuurkii ururka suxufiinta Soomaaliland xamse jaamac xuseen telefishinka caalamiga ee star hargeysa